iyo madaxda garab taagan ee xisaabta haday tahay iyo madaxda qaranka tahay dhamaantoodba waxaan leeyahay saxaafadu asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu salaanta walaal kadib waxaan ku sii adkayn lahaa oo aan ku xoojin lahaa hadalka wasiir cismaan cabdullaahi saxardiid cadaani uu inooga warramay xaqatan shirkan wuxuu daaran yahay ee aan isugu yeedhay saxaafaddu waxa weeye kolley baraarujin iyo wargelin iyo runtii mar labaad oo walaalaheen dadka maaratay dee xilkii qaaday ee jeebkoodii ama maas qoray oo runtii muddana ay ka dambaysay inay soo bixiyaan wixii ku qornaa oo ballankii ilaahay la galeen ummaddana ay u galeen ay u soo dhammaystiraan walaalayaal waxaa ka waraysan muddadii aynu ku jirnay hawshaas bishii rabaadan bay ahayd bishii rabaadana waa cibaada lagu jiray waxaa kaloo soo raacday bishii shawaal oo idafteeda cibaada qayb ka mid ah la waday intaana gud waxay ku howlanayd soo ururinta iyo dabagalka kharashkii iyo lacagtii lagu yabo ahaa ee qaadhaanka ahayd sidoo kale waxaa jiray guddu inay ku maqnayd safaro kala duwan oo ah safarada dalalka jaarka aynu nahay ee dibadda oo iyada lafteeda dee ku maqnaa isla hawshan u maqnaa oo runtii ka shaqaynayay si maaratay loosoo ururin lahaa qaadhaamadii kala duwanaa walaalayaal waxaad dareemi kartaan socodka ayaga iyo dadaalka aanu hayno iyo sida loo shaqaynayo iyo isla meelba loo maray hadday tahay imika taariikhda guud ahaan waxaan ujeedaa dadkeenii barakacay magacyadoodii qaybo ka mid a maxaan ku leeyahay warbixinahoodii qayb ka mid a qaarna aanu hayno qaarna ayna soo gaari doono haddii la yidhaahdo waxaa jira guddiyo kala duwan oo ku howlan sidii maaratay loo diyaar garayn lahaa mashaariicda aynu insha allahu tacaala ilaahay ka baray ilaahay inoo fuliyo ayaa jirta oo guddida ka mid a oo guddi hoosaadiya ah oo qorshayntii iyo maxaan ku leeyahay darjintii mashaariicda inoogu maqan sidoo kale waxaa jirta qaybo kale oo runtii har iyo habeen u baxa wasiira arkaysaan iyo garaasata arkaysaan ee naga midka iyo mas-uuliyiinta axsaabtu runtii way lugeeyaan suuqay dhex maraan inaad aragteen waa laga yaabaa dukaan dukaan bay hor taagan yihiin waalaheen ay u noqonayaan maxaan ku dhahdaa daba socdaanna waxaan ku codsanayna walaalayaal inay ixtiraamtaan oo walaalihiin aa ka biisaan dhibaatada haysata oo ah inay meel mar kasta diyaar u yihiin inay idinku yimaadaan iyo goob kasta aad joogtaanba taana waxaan odhan lahaa walaalaheenna maruntii ganacsatada iyo u badan maxaan ku lahay beeca mushtarka ee yabohay ee yabahoodii runtii kasoo jawaabin ilaa ayma kasoo jawaabin kuwada jooga dalka kuwa maqanna insha allahu waa la xiriiri doonaa kuwa dalka joogaana siday ballan qaadeen inaanay nagu dhaafin maalin walba waxaan loo sheegaa inay account wax kusoo dhacayaan waxaan loo sheegaa inay saa dambe iyo beriyi saa dambe ay bixinayaan laakiin waxaan odhan lahay walaalayaal ilaahayna idin soo fududeeyo waa ogna xaaladeen ku jirno waa xaalad adag oo ma mooganin waxaanu ku jiran xaalad dhaqaalaheennu uu iskaba jecisan yahay laakiin waxay ballan qaadeen walaalayaal ilaahay baa subxaanta u ballan qaadeen ilaahay baa subxaanta gacantiisa ay ku dhacaysaa waxna u noqon maysaane waxaan odhan lahay walaalayaal taana soo qadima oo soo dhaweeya mashaariicdu si aynugu fusho oo aynu hawlgallo oo walaalaheennana sugaya ee runtii baahan sida saxardiid sheegay in dadka xoolu ka baxeen dee waxay u baahan yihiin in la quudiyo waxay u baahan yihiin in maaratay dib loo kabo waxay u baahan yihiin waxay u baahnaayeen dhammaanteen aan u baahannahay in loo dhammaystiro ilaahayna waxaan ka weydiisanayna subxaana watacaala inuu inoo fududeeyo dadkana waxaan ka codsanayna in ilaahay subxaana watacaala ay ugu naxariistaan il naxariista marka kusoo egaan wixii ku qornaan ilahay baa usoo badayee ay bixiyaan waana bahasantihi